maamulka gobolka banaadir iyo saraakiil shalaamaha amniga gobolka ayaa yeeshay kulan degdeg ah isla markaana looga hadlay amniga caasimadda ee Muqdisho. Kulanka wuxuu ahaa mid saacado badan qaatay, sidoo kalena lagu falanqeynayo xaaladda amniga dalka maadaama maalmihii u dambeeyay ay dhacayeen falal dikoo amniga dalka. Kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa shir gudoominaya kulankaasi. Goobjoog madasha waxaa ka ahaa gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee gobolka banaadir Injineer Cumar Cali Cabdi, agaasinka guud ee amniga caasimadda, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo saraakiisha lamaha amaanka. Soo ilaashiyaha kadib kulanka wixii kale ee kasoo baxay warfidiyeenka waxaa la wadaagay fiyeenka gobolka banaadir Saalax Xasan Cumar. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku xigeenka maamulkii maaliyadda mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa maanta shir gudoomiyay ee kulan loogu hadlay amniga caasimadda Muqdisho. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka banaadir iyo weliba agaasinka guud ee amniga caasimadda Muqdisho, sidoo kale gudoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan ayaa shirka goobjoog ka ahaa. Kulanka ayaa loogu hadlay sidii loo dardargelin lahaa ee sugidda amniga caasimadda Muqdisho, iyadoona laisla qaatay howlgallo baaritaan oo joogto ah in laga sameeyo xaafadaha iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho si amniga caasimadda wax weyn ee loogu bedelo. Ugu dambeyntii, shacabka ku dhaqan gobolka banaadir ayaa laga codsaday in ay sii laba jibaaraan wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha ammaanka si loogu hortago falalka amni darro oo ay kooxaha argagixisada ah ay ka geystaan caasimadda magaalada Muqdisho, iyagoo beegsanaya shacabka qaybahooda kala gedisan iyo weliba ganacsiga. Guud ahaan, shirka ayaa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay sugidda amniga caasimadda Muqdisho sidii loo dardargelin lahaa, islamarkaana maalmaha fudud ee nagu soo hayso ay shacabkaba ay dareemi doonaan in isbeddel weyn oo dhinaca amniga ah laga sameyn doono caasimaddan Muqdisho. Fadumo Cabdiqaadir Xasan, Raadiyo ITV-ga dalsan Muqdisho.